Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa wajigi labaad ee qaybinta kaararka codbixinta ka bilaabay gobolka Togdheer. Afhayeenka gudida Komishanka doorashooyinka oo soo kormeeray goobaha ay ka socoto qaybinta kaararka codbixinta ayaa markuu soo dhameystay kormeerkiisaasi warbaahinta la hadlay, waxaanu dadweynaha reer Bucuu soo jeediyay inaanay iska daayicin fursadda la siiyey ee isla markaas ay qaataan kaararkooda codeynta. Maanta oo goobo 14 oo magaalada gudaheeda ah aanu soo marnay iyo 9 goobood iyadana aan u qaybinay dadkii miyiga ka yimid aan soo kormeeray, hawshu si fiican ayay uga socotay. Dadku kuyo dhaadheer ayaa meelaha qaarkood ka jiray, meelaha qaarkoodna dadku waa ku yaraayeen marka runta loo hadlo, laakiin waxaa muuqatay niyad ah dadku inay doonayaan inay kaarkoodii qaataan. Aad baan ugu boorinaynaa uguna dhiirigelinaynaa dadku inay kaarka qaataan. Waxaa annaga komishanka haddaan nahay faa'iido noo ah oo aan u arkaynaa inaanu hawsheedii ka soo baxnay. Marku dadku ay kaararka ugu badan qaataan, hadhowna ay kaararka ugu badan ay ku codeeyaan oo ay doorashada madaxtinimada ay ku galaan, waxay ka koobnayd miyi iyo magaalo. Qaybtii miyiga meel baan isugu geynay, intii magaalada oo 15 goobood ahayd oo magaalada gudaheeda ahaydna iyadana waanu kala qaybinay, oo meelaha muhiimka ah iyo xaafadaha ayaanu kala qaybinay. Sidaanu kala qaybinayna waxa weeye 11 goobood oo magaalada gudaheeda ah oo dadku ay ka qaadan doonaan sooyaal, khayriyada, inajabiye, meelo fara badan oo kaleto dhulka wada caanka ah ayaa laga qaadanayaa. Haddii laba qadarkeed leeyahay goobihii miyiga ahaa ee degmada Burco ahaa, iyagana waanu isu soo ururinay dhammaantood, iskuul ayaanu isugu keennay. Laakiin goob keliya maanaan dhigina, 9 goobood oo iskuulka ka mid ah ayaanu u qaybinay min 1 ilaa 9 fasal ah. Dadkii miyiga ka imanaya amaba iyagu magaalada jooga oo miyiga markii horeto iska diiwaan geliyey, waa in ay tagaan dugsiga Cabdalla Nuuri oo magaalada Bartamaheeda ku yaalla. Halkaasi ayaa kaarkoodi u yaalla oo ay ka qaadan doonaan. Waa tuulooyinka degmada Burco dugsiga Cabdalla Nuuri ayay ka qaadan doonaan. Wixii magaalada gudaheeda ahaa ee dadkii hore isaga diiwaan geliyey magaalada gudaheeda ee 15 goobood ka koobnaa, 15 goobood waxaanu ka soo reebnay 11 goobood oo magaalada gudaheeda ah iyo 3 goobood oo iyaguna magaalada dibadeeda ah. Kuwa dibadda ahi meel magaalada ka baxsan oo ka fog mahae, waa dadka magaalada agteeda ku barakacay oo aan iyagu magaalada soo gaari karaynin, oo dad bal badan, dad danyar ah. Iyadoo komishanku arrintaasi uu qadarinayo kana fikirayo, ayaanu ugu talagalay 3 goobood ee lagu barakacay iyagana inaan u dhigno sanaadiiqda halkaasi. Marka dadku yay isku qaldin oo ayan kullu go'in goob aan goobtooda ahayn, meel walba waa lagu dhejiyey inta goobood ee la isugu keenay. Marka dadka waxaan la socday ku wacyigelinaynaa, lana socodsiinaynaa in aan dadka magaalada iyo goobaha magaalada ku qoran ka qaadanaya ayan isku lugoyn inay tagaan Cabdalla Nuuri magaalada Bartankeeda iskuul ku yaalla, waayo halkaasi waa dadkii miyiga oo keliya oo baa kasoo qayb qaadanaya. Dadka miyiguna inayn goobaha kale tegin oo ay tagaan oo keliya dugsiga Cabdalla Nuuri. Sidaasi ayaanu idinku wacyigelinaynaa, idiina sheegaynaa, waxaanu idiin sheegaynaa oo kaleeto in hawshu si fiican u socoto, nabadgelyadu wanaagsan tahay, nala shaqeynayaan ciidamada ammaanku, jaamacadda magaalada Burco, iyo weliba madaxda gobolka iyaguna si fiican noola shaqeeyaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqay. Jaamac Salaban Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.